horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin hoow maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino qaalu innaa lillaah warwaan maxay balaayada dirayaan war qaraxaa dhacay dadna waa ku dhinteen dadna waa ku dhaacday hantina waa ku burburtay hadda kuwii la dalacsiiyey ayaa dayacay war haddii wiiliba dayici oo socdo ma dhagaxdaan naga qaadaan war iimaanka allah ka qaade iyadoo magaalada kale xirinta meel kasta dhagax yeela aa bartamaha magaalada qaraxyo ka dhacayaan haddii laga qaado gabar markii wadooyinka dhagaxaanta ma magaalada halmaan lagu kala baxaya war daliisakiya waxay sheegtay in qaraxa laga hortagay war haddii laga hortagay maxaa nambar afar geeyey oo dadka ay u dhinteen muslimiin gumaadkood niman u gaajaysan oo gumacyo soo rarahayaan geedna celinayn war haddii qarax dhacay miyaan dawladdu cambaareen maxaad la qayliyaysaan waa la daba joogaaya dhaheen arooda dar kala maanay ani waxaan balla yaabanahay maalin kasta zow maalin kasta zow si ay wax u jiraan iida dalkan dad ma loo raba miya war anigu waxaan dhihi lahaa xamar xoolo dareereshaay qurux lagu xijaabiyey xaruntii bahweyntahay xiisad iyo dhibaatada allah ayuu xamarka dulqaad war anigu waxaan ku darayaa dadka xamar jooga inay waana qaataan waxaan horay loo yidhi nin bashaar ha qaati hubiyo shaabad gooniyahe shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan war anigu waxaan soo xasuustay nin hadda ka hor ingiriis waa aqaanaa yidhi iskuma kay aadano marka waxa uu yidhi this is boy this is girl this is town marka iskuguma kay aadano yidhi ustaadii ninkaas cilmigaad u qaataa umalaynaa hooy la mugadle id bilaaya markii dhacdo idinka maxaa u buuqaysiin u qaqayliyaysiin dadka ma loo gurmado ma oolo tagtiina isbitaalayaasha warnimayow taageerayaasha axmed madoobe heesay waxayna ku heeseen jubbalane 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 war jubbalaan war kama haysaane guddigii doorashooyinka jubbalaane axmed madoobe uu magacaabay musharixiintii waxay ka dalbadeen inay la kulmaan oo ay u sheegtaan waxa ay ka tabanayaan oo isku diiwaangeli diideen war carfaanta jubbalaan geesnimadaas laguma ogeyna ma meel kale waxa kaga yimaadeen war miyaada ogeyn in laanlaanka laga guur rabo somalilan ee magac kale la bixi rabto yaa aro waxaan idiin weydinaa magacii soomaali mayba noogu guuraayiinbo soomaalila adii dhaafayn maxay qaadahayaan mandesco soomaaliya la midoobayna ma yidhaahdeen war magac waa laga guuri karaa laakiin dhalashada soomaalinimada lagama guuri karo war ciidamadii kenya waa loo sharci darada ku jooga jubbooyinka dad masaakiin oo soomaaliya ay qarax ku dhufteen gaadiidkii dadkii saarnaana way wada gubeen beer wax dhalay dhib uu qabaaye ilmahagaamay wax uga jireen warwar ma haysaane dhuusamare maanta waxaa tegay qaar ka mid a safiirada beesha lixaad war macalin maxamuud bay jaayisi kasoo qaadanayaan waa kuwaana safiiradeeni waa kuwaana safiiradeeni wartaas waxaa ka darnaa markii xadare ay isku dhacday safiirkii turkiga iyo doctor shaakir xabadka isku qaadeen war jaa-isidiina ha gubatee safiiradu waxay meesha u tageen doorashada galmudug iyo debi heshiisiinta galmudug war reer galmudug madaxweyne xaaf iyo wasiir qarafaan iyo ra-iisul wasaare khayraa heshiisiin waayey iyo macalin macalin maxamuud iyo sheekh shaakir ma safiiro aysan afaqoona ajaanibaha heshiisiin kara allow xabarteeda ay ka tahay war safiiradahan dan kale dhuusa marel uma tegine xafiiska khayraa ku cudloobay marka isagay iska raaceen war safiiradan dhuusa mareeb ku qulqulay hobyo ma tegayaan war gaalkacyo warka ma haysaane waqooyiga magaaladaas maanta ciidamo gadoodsan ayaa bangigii u dhacay yaa ilka kana oo bangigay u dhaceen ah lacag may xisaabinayiin ilka kana magaalgacyad il jilacsa kasuweysi war meesha lagu xiray guddoomiyihii guddigii dhisahay waddada bartamaha boosaaso waa isla boosaaso hadda waxaan u malaynayaa dadkii hore ee loo xiray dhismaha waddadaasi inuu ka dhinnaa waaba guddoomiyahoodii iyo suusan uga dhimaneen war weligay ma arkin shacab isxilqaaniya waddooyinkooda dhisinaya oo dowladda intaageerta loo xirxiraya warnimayow madaxweyne farmaajo xalay wuxuu qaabilay wafdiga midooda afrika ee madaxweynihii hore ee koonfur afrika ee mbeki horkacayay waxaana uu yidhi dagaalka shabaab ma ahan keliya mid soomaaliya ku kooban ee waa mid afrikaanka oo dhan u yaalla amin soomaala soo badsha miyuu ka waday war madaxweynihii hore ee koonfur afrika taa
Gabi Mbeki wuxuu yiri dagaalka sokay markii uu Soomaaliya ka bilowday oo hin ayaan gurigeega la joogi waayay war waxaasi berla hawsiyan u aqaana ee badda ay kayn nagu haysato muxuu ka yiri warmaya waan guura waakii aha musharax madaxweyne galmudug waxaanan maqlay madaxda maamul goboleedada taageeri raba haddana saaka waxaan maqlay garo uu aaday marka ma halkaas uu xisbi ka soo furay raba hadan uu taageeradii ka soo bilaabi raba war madaxda maamul goboleedada laba waa nabadii nolol labana waa madax banaan yihiin kuwe taageere war qubta ari qaban muqdisho maalin kasta ka dhacaysa horta yaa ka dambeeya war wiilkii fogaaneega haa gaba tiriya saak wuxuu yiri sharciga iyo difaac uga jiraan kana horjeedaane hay'adaha jira waajibaada qaarba jaadiyay war xiliba ma salaada markii hore dawladdu waxay sheegtay waridin jiray hadda wuxuu yiri gudiga gudoomiyaha baarlamaanka uu magacaabay doorashooyinka wax ka fiican ma lahow yiri waana wada saxa ariga asaga ma ku jiray war dadka ku mashquul yahay idin dhahay waxay soo qoran commentiyadooda war waxaa la yiri jiifta uu wasiir curiyay oo gooba iyo tuur leh oo weliba deel qaaf u badan ayna lagu dheehay gabayadii kale taba markii laga horeysiiyey jaaburina ku gaabsada anoo daalin madaxayga diyaas bara haddii aanan ahayn waa ay qabataay intaasan ku soo koobay ayaanan sii badin war ilaahay ka cabsada war ilaahay dil war xafada arkala joog ya sana silac aan dhamaanayn waayo allow naga kori.